waxaan wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhowow barnaamijka falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka qodobada maanta waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha cusub ee dowladda India ay soo iibsanayso si ay ula dagaalanto dowladda China xuduudda dagaalka ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan Masar oo kaalin weyn ka soo gashay hannaanka kala sarreynta awoodda ciidanka militariga ee waddamada bariga dhexe kuna garaacday Turkiga iyo Israa'iil wararkii ugu dambeeyay diyaarad basaasa oo laga leeyahay Israa'iil oo lagu arkay xeebaha dalka Tunisia maxaa ku soo beegay xilli ay socdaal waddankaasi ay ku tagayeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Turkiga wararkii ugu dambeeyay jaamacadda Carabta oo qorsheynaysa kulan degdeg ah oo xaaladda Liibiya iyo Masar oo dalbatay kulankaasi degdeg ah oo xaaladda Liibiya looga hadlaya dagaalka Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ku dhexmari karaya Ciraaq iyo dalka Yemen wararkii ugu dambeeyay macluumaad ku saabsan Turkiga oo tijaabiyay mashiinkiisa gantaalada ridada dhexe oo lagu farsameeyo gudaha dalkaani Turkiga macluumaad kale oo ay ka mid yihiin gaashaanbuurta NATO dib ugu laabanaysa dagaalka Liibiya isla markaana halkaasii ku calqaladeen kaleysa qorshaha dawladda Ruushka iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalada Liibiya ayaan ku eegi doonaa falanqaynteena maanta marka lagu soo dhowo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracada show wargelin muhiim ah haddii aad ka mid tahay saaxiibada danaya barnaamijyada sirdoonka boggeenna kale ee YouTube-ka ah ee Maracada TV waxaa ka socda sheekooyin taxane ah oo dhanka sirdoonka ku saabsan maalin walba 4:00 iyo barka galabnimo sheeko qurux badan habeen kastaana 9:00 habeenimo xilliga geeska Afrika la soco sheeko ku saabsan fadhiixooyinka sirdoonka Muusaad barnaamijyadaasina waxaad ka heli kartaa YouTube-keenna kale ee Maracada TV fadlan like saar muuqaalkan si uu qayb u noqdo dhiirigelinta iyo soo diyaarinta barnaamijyadeena kale waagaag daawada marka la ku soo dhawoo falanqaynta siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee maracada show waxaan ku hormari doonaa xiisada dagaal ee u dhaxeysa India iyo sidoo kale China waxaan ka dibaan eegi doonaa macluumaad ku saabsan gudaha dalka Liibiya iyo Turkiga oo tijaabiyay mashiinkii ugu horeeyay ee gantaalka ridada dhexe oo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga wararka ka imaanaya xuduudda labada dowladood ee India iyo China ayaa sheegaya in xiisad halkaasii wali ay ka taagan tahay isniintii la soo dhaafay ciidanka dowladda China ayaa dilay ku dhawaad 20 ka mid ah askarta dowladda India iyadoo xaaladda ay ka sii dartay isla markaana dhanka xuduudda xiisadii ay aad u sii saramartay macluumaad soo baxay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee dowladdaasi India ay u baahan yihiin diyaarado cusub oo dhanka dagaalka taasi oo la sheegay in qayb ay ka noqon karto dagaalada ka soconaya dhanka Himalaya oo ah xuduud labada dhinac u dhaxeysa Wargeyska lagu magacaabo Forbes oo arrimaha ciidamada ka hadlaya wuxuu soo bandhigay macluumaad ku saabsan in ku dhawaad 780 milyan ay amreen dowladda India toddobaadkii la soo dhaafay taas oo dowladda India ay doonayso inay ku soo iibsato in ka badan 33 diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Ruushka ay ka iibsanayso xisadda labada dowladood u dhaxeysa ayaa cirka isku sii shareertay waxana lagu warramayaa in imika diyaaradaha India ay dalbatay ay ka mid yihiin diyaaradaha miigaga ah iyo kuwa loo yaqaan Su-30 ah oo dowladda Ruushka ay farsameeyso India ayaa waxay sheegtay in tani ay qayb ka noqonayso qorshaheeda ay doonayso inay dib ugu hagaajiso awoodda ciidamada cirka ee dowladda India oo ay doonayso inay China ay kula dagaalanto labadaasi wadan ayaa waxay yihiin kuwa ugu dadka badan dunida waxaana iminka xiisada ka dhaxtaagan labada dhinac laga baqayaa in saameyn weyn ay ku yeelato dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha labada dowladood China oo dagaal xoogan kula jirta wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horeeyo ayaa iminka waxay ka baqaysaa in India taageero buuxda ay ka hesho dowladda Mareykanka iyo dowlada kale taasoo qayb ka noqonaysa dagaalka ku furan dowladda China. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Tunisia ayaa macluumaad dheeri ah waxay ka bixiyeen diyaarad basaas oo la sheegay in lagu arkay xeebaha dalka Tunisia iyadoo la sheegay in diyaaradaasi ay ahayd mid qiimeyn ku sameeyayse xaaladda ka taagan bariga dhexe. Diyaaradaasi basaaska ayaa warbaahinta ama saxaafadda dalka Tunisia waxay shaacay ka qaadeen in talaadadii la arkay waxana la sheegay in Israa'iil laga leeyahay xilli ay maraysay meel ku dhow xeebaha dalka Tunisia ila wareedyada waxaa kale oo ay shaacay ka qaadayaan in diyaaradan qiimeyn kale ay ku sameysay xeebaha dalka Liibiya halkaas oo ay ka qiimeynayso dhaqdhaqaaqyada Turkiga iyo dowlado kale ay ka wadaan gudaha dalkaasi Liibiya ila wareedyada waxay sheegayaan in diyaaradan sidoo kale ay ku duushay meel ku dhow xeebta galbeed ee dalka Liibiya isbuucii la soo dhaafay arintan waxay ku soo beegantay xilli ay doonayso inay ka warhayso dhaqdhaqaaqa military ee dowladaha Turkiga iyo Ruushka ay ka wadaan biyaha badda Mediterranean-ka arintan waxay ku soo beegantay xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga wasiirka maaliyadda iyo taliyaha hay'adda sirdoonka ee dowladda Turkiga booqasho ay ku tageen magaalada Tripoli caasimadda dalka Liibiya toddobaadkii la soo dhaafay waxaana tanina aan la ogeyn doorka ay ku leedahay howlgalada Israa'iil ay sida dadban ay kaga wada gudaha dalkaasi Liibiya wufdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa Arbacadii gaaray magaalada Tripoli caasimadda dalka Liibiya waxaanay la kulmeen Faisal Zaraj madaxweynaha qaramada midoobay dowladdiisa aqoonsan tahay waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra mana la garanayo sababta iminka ku soo beegtay diyaaradan ee basaaska lagu arko xeebaha dalka Liibiya iyo sidoo kale dalka Tunisia
waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkeenna kale ayaan ku falanqaynaynaa, balse markan wargeyska Almasdar News ee kasoo baxa gudaha dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay inuu soo bandhigay macluumaad ku aadan in Masar ciidankeeda militariga ay sameeyeen awood aad u xoogan ee la soo baxeen sanadihii ugu dambeeyay. Waxaana lagu waramayaa in dowladda Turkiga iyo Israa'iil ay kaga awood badan yihiin dhanka militariga marka la eego wadamada Bariga Dhexe. Sawirro iyo macluumaad la soo bandhigay ayaa sidaasi muujinaya. Ciidamada dowladda Masar, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa la sheegay in awood ballaaran ee la soo baxeen sanadihii la soo dhaafay, waxaana la sheegay in ay noqdeen wadanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe marka la eego iyo sidoo kale waqooyiga qaaradda Afrika. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay ka saramareen ciidanka militariga ee dowladda Turkiga oo ka mid ahaa kuwa ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe sanadkii 2019. Waxaana iminka dowladda Masar ay soo gashay kaalinta koowaad marka la eego qiimeynta ciidamada militariga ee wadamada Bariga Dhexe, sida ka muuqata shaxda wargeyska Global Firepower oo arrimaha ciidamada inta badan ka hadla. Tababaradii ugu dambeeyay oo ciidamada ay heleen iyo sidoo kale awoodda ciidamada ay leeyihiin ayaana la sheegay taasi oo horseeday. Marka la isla barbardhigo labada dhinacna, dowladda Masar ayaa lagu waramayaa in ay aad u sii hubaysay ciidankeeda militariga sanadii ugu dambeeyay. Tababarro kala duwan ay helayeen, wargeyska Global Firepower ayaana soo bandhigaya ciidamada dowladda Turkiga iyo isbarbardhigga lagu sameeyay ciidanka dowladda Masar marka la eego Bariga Dhexe. Dhinaca kalena, Turkiga markii ugu horeysay waxa uu tijaabiyey mid ka mid ah mashiinada gantaalada ridada dhexe oo lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga, waxaana lagu waramayaa inay noqonaysa markii ugu horeysay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa tijaabadani ka qayb galay oo ka dhacday gudaha dalkaani Turkiga. Tijaabadan ayaa waxaa la sheegay inay tahay matoorka gantaalada dhexdhexaadka ah ee dalkaasi loogu talagalay ee loo yaqaan TJ-300. Waxaana tijaabadan maalintii shalay lagu qabtay gudaha dalka Turkiga, gaar ahaana gobolka lagu magacaabo Iska Shahir oo gobolka ugu warshadaha badan dalka Turkiga marka la eego dhanka ciidanka militariga. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo teknolojiyada ee Turkiga Mustafa Faranke iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay. Qalabkan ayaa wuxuu noqonayaa mid guul kale u horseeday dowladda Turkiga. Iska Shahir oo ka mid ah meelaha ugu badan ee Turkiga ay ku farsameeyaan hubka iyo agabka ciidanka militariga ayaa iminka lagu waramayaa in tijaabadani lagu sameeyay. Mas-uuliyiin iyo injineero ka tirsan dowladda Turkiga ayaa talaabadan ku sheegay inay tahay mid muhiim u ah dalka marka loo eego warshadaha difaaca dalka Turkiga horumaradii ay gaarayeen sanadihii ugu dambeeyay. Mashiinkan gantaalada ayaa awood u leh inuu ku shaqeeyo xawaare dhan 900 kiiba xawaaraha dhaqaaqa ah, isagoo sidoo kale la sheegay inuu sare u kici karo ilaa iyo 5,000 oo feed. Nidaamkan ayaa waxaa lagu sameeyay in lagu gaaro heerka isku filnaanta ee dowladda Turkiga, waxaana Turkiga sanadihii ugu dambeeyay ay soo saaraysaa hub casri ah oo caalamka idilka yaabinayay. Markii aan eegna jaamacadda Carabtana, waxaa la sheegay in iminka ay doonaysaa ama ay qorsheynayaan in ay sameeyaan kulan degdeg ah oo looga hadlayo xaaladda waddanka Liibiya oo dagaalo kala duwan ay ka socdaan. Jaamacadda Carabta ayaa waxay maalintii shalay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay qabtaan kulankaasi oo ay ka qayb galayaan wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta, waxaana looga hadlayaa dagaalada Liibiya ka soconaya. Kulankan ayaa waxaa la sheegay in uu yimid kadib codsi ka yimid dowladda Masar, taasi oo ku aadan in aaladaha la iska arko muuqaalka ah ee kulankan ay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Jaamacadda Carabta, iyadoo looga hadlaya xaaladda dagaalada ee ka soconaya gudaha waddanka Liibiya. Masar ayaa waxay doonaysaa inay kordhiso taageerada ay ka helayso Jaamacadda Carabta, taasi oo ku aadan dagaalada Liibiya ka soconaya. Wargeyska All Monitor ayaa wuxuu daaha ka rogay qorshaha dowladda Masar ay ka leedahay kulankan inuu yahay in ay gabi ahaanba ay hesho taageerada wadamada Jaamacadda Carabta, sidoo kalena Qaahira ayaa taageero ka hesha Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo dowlado kale, taasi oo ku aadan dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Liibiya. Kaaliyaha xogayaha Jaamacadda Carabta Xuseem Zaki ayaa wuxuu shaaca ka qaaday kulankan in la filayo in toddobaadka soo socda la qabto. Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta dagaalku u dhexeeyo, markan hadii aan eegnana, wargeyska lagu magacaabo Middle East Monitor ayaa wuxuu daaha uu ka rogay macluumaad ku saabsan dagaalada labada dowladood markaana uga dhex bilaawday gudaha dalka Ciraaq iyo dagaalada la saadaalinayo inay ka bilaaban karaan gudaha dalka Yemen. Suurtagalnimada in Turkiga uu sii wado dagaalkiisa ka dhanaa kurdiyiinta PKK ee ka dhisan waqooyiga dalkaasi Ciraaq ayaa waxay horseedaysaa in dowladda Imaaraadka Carabta dhankeeda ay sii wado in Turkiga ay ku faafiso ama ay ku ballaariso howlgallada dibadda ay ka sameynayaan ciidankiisa. Turkiga ayaa maalin ka hor ciidan kumaandoosa u diray gudaha dalka Ciraaq, kuwaas oo la sheegay in ay la dagaalami doonaan kooxda PKK. Maalintii shalayna, Turkiga wuxuu shacu ka qaaday in saldhigyo ku meel gaar ay ka samaysan doonaan dalka Ciraaq si ay ula dagaalamaan PKK oo ay kabi ahaanba ka hortagaan in kooxdaasi ay weerar ay ka fuliyaan waqooyi bari dalkaani Turkiga si ay kaga hortagaan in rayidka waxyeello kala duwan ay soo gaarto. Turkiga ayaa PKK la dagaalamaya 30 sano ee lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa laga warhelay in dhaqaale uu ku taagan
taageerayo howlgalada ay kooxda BKK ay ka sameynayaan gudaha dalka Iraq iyagoo sidoo kale doonaya inay ku carqaladeeyaan dalka Turkiga sidoo kale wargeyska waxa uu daah u ka rogay macluumaad ku saabsan in guulihi istaraatiijiga ahaa ee Turkiga uu ka gaaray dagaalada Liibiya ka soconaya gaar ahaan magaalada Tripoli inay u horseedeen in ay guushaasi ay banaanka soo dhigto loolanka kale ee Turkiga lagu jiro oo Imaaraadka Carabta Faransiiska Masar iyo Ruushka isku dhinacay la galaan dawladda Turkiga gudahaana falanqayntii waa naga inta qaybtan qaybtan ku kulmi doona nabadgelyo.